nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la amray dembidhaaf inuu naftiisa u weydiiyo dadka muminiinta u weydiiyo wastakfir lidambi adi iska bilaaba lahayn ilaahay dembidhaaf weydiiso walilmuminiina waalmuminaat iyo ragga muminiinta iyo haweenka muminaadka ilaahay dembidhaaf weydiiso annagana ilaahay una amray fastakfiruu rabbakum fastaqiimuu ilayhi wastakfiruu war ilaahay dembidhaaf weydiista ummadanay ilaahay dembidhaaf weydiista usoo noqto u toobad keen arrin nala amri wey wuxuu nabiga ilaahay yidhi xadiis qudsi yaa cibaadii innakum tuqtiuuna bileyl wanhaar addoommahay gow habeeniyo maalin waa gefaysaan waana akfiru dunuuba jamiica fastakfiruunii akfir lakum dembidhaaf i weydiista anii dembidhaaf marka waxaa la doonayaa in la toobad keeno dembidhaaf ilaahay la weydiisto faa'iidadeed waxaa ka mid ah xumaantii kaa dhacday in lagaa saamixo oo lagu cafiyo fawaa'iddeed waxaa ka mid a istikfaartu inuu ilaahay ku halaagin cadaabka ugu dhici rabayna lagaa reebo istikfaarta haddii la badiyo cadaabkan corona virus corona yaa kaga badbaada ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah wamaa kaana allaahu mucadibahum waanta fiihim wamaa kaana allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun adoo la joogto nebi maxamedow cadaab laguma soo dejinayo adoo ku dhex jirto yacni ummaddaada adoo dhex joogto maya laguma dhexlama cadaabay mana la cadaabay intaa ilaahay dembidhaaf ay weydiisanayn ummaddan marka laba ammaan ay haysteen mid nabi maxamedow ahay uu dhintay meeshaa ammaan baa dhammaaday hal ammaan baa usoo haray istikfaartu istikfaarta lagu dadaalo waxay ahayd cudurkan markuu dilaacay dowladaha muslimiinta baaqood inuu ahdo war ilaahay dembidhaafa la weydiiso ana la toobadka hataa nimankan aan muslimkaen ee gaalada inay ugu yeeraan cudurka in la qaado ma rabtinaa soo islaama inay dhahaan meel fiicana bay ahaan lahayd shortcut qaar badan baa soo islaami lahay oo haddii soo islaamno cudurkan ilaahay u qaadan marka in la dhaho bar isku daawo isku daawo kaas marka maysan dhihine ayagiyaa wax kale ku argagaxsanba towfiiqdaa laga qaaday hadda iyagan soo shaca manin annaga war ilaahay istikfaartan weydiisan istikfaarta la badi insha allah cudurkan inuu ilaahay na soo gaarsiinin maaragtay dad alliisana inuu ilaahay ku asiibin inuu ilaahay maaragtay naga qabto maadaama had la yiri kenyana uu soo gaaray istikfaartaas baa looga bixi kara istikfaartu siisa waxaan dhahnay dhib kastaa oo dhaco waa daawadeed